xaruntii hore xanaanada caruurta ee degmada warta nabadda oo aan shaqaynayn muddadii uu dalka burbursanaa ayaa waxaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan ijnayariiso iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda soomaaliya waxaana goobjuug ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir iyo guddoomiyaha degmada warta nabadda dhagax dhig kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadashay seene maxamuud warsame xaabse guddoomiyaha degmada warta nabadda halkan waxaa lagu xanaaneyn doonaa hadduu ilaahay idmo sistamkii hore sistam xoogaha ka dugan oo ay caruurta magaaladan ku dacdareysan ha noqdaan kuwa lasoo tuuro waalid la-aanta wadooyinka laga helo ha noqdaan ilmaha kale ee danyarta ah ha noqdaan ilmaha agoonta dhammaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka banaadir oo iska kaashanayaan waxay noqon doontaa meeshii lagu xanaaneyn lahaa haddii uu ilaahay idmo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdulaahi maxamed tuulax waxa uu ka hadlay ahmiyadda xaruntani iyo muddada ay qaadan doonto hirgelinteeda annaga gobolka banaadirna waxay fursad noogu tahay in shacabka degmadan ay u helaan meel caruurtii lagu xanaaneeyo aada iyo aada runtii aan uga mahad celinayna guddoomiyaha degmada warta nabadda iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay sidii halkan dib loogu furi lahaa waan rajaynayaa 17 degmaba inaan fursad ugu helno maamul ahaan sidii loo gaarsiin lahaa goobo goobtan oo kale la mid ah degmada warta nabadda maanta waa bilow 3 bilood ka bacdi waxaan rajaynaya degmada warta nabadda inay xarunta noqoto xarun lagu shaqeeyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda soomaaliya mudane cabdiraxmaan maxamuud cabdulle jaabir ayaa tilmaamay in wasaaradda ay maamulka gobolka banaadir kala shaqeyn doonto dib u soo celinta xarumihii waxbarashada waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego ee ummadda soomaaliyeed inay ogaadaan kala bartaan qofka danta guud u wada iyo qofka danta gaar ka shaqeynaya maxaa yeelay dalkan muddo ayaa waxaa lagu soo shaqeysanaya dan gaara in looga faa'iidaysto goobihii dadka muddo ayaa waxaa laga fakeraya qof walba inuu yidhaahdo waxaan anay ugu fiican yihiin maanta haddii la helay dad dhallinyaro ah sida guddoomiyaha degmada warta nabadda oo yidhi war waxaan annaga waan ugu fiicnaan lahayn laakiin caruurta masaakiinta oo bannaanka taagan cuqubadooda iyosan nagu dhicin iyagaan uga faa'iidayno waxaa laga maarmaana in shacabka warta nabadda ay garab istaagaan shacabka gobolka banaadirna ha ogaadaan guddoomiye degmo iyo guddoomiye waaxeed kulli waxay u taagan yihiin inay ka fakeraan noloshooda haddaan ahay dowladda federaalka ana waxaa laga maarmaana inaan gobolka banaadir kala shaqeyno sidii kaabayaasha dhaqaalaha waxbarashada iyo arrimaha hoose ee gobolka u yaalla sidaan ugala shaqeyn lahayn mudane guddoomiye waxaan diyaar u nahay inaan idinku soo wareejino ama idinkala shaqeyno goob kastoo waxbarasho loogu adeega shacab gobolka banaadir haddaan nahay wasaaradda waxbarashadana waxaan rabnaa inaan idinla diyaarino muddo koobanna aad kula soo wareegtaan adeegiinii aad u qaban jirteen ama gobolka banaadir u qaban jiray waxbarashada gobolka guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan ijnayariiso waxa uu mar kale ka digay inaan la aqbali doonin in si qaldan loo isticmaalo goobaha danta guud maadaama goobaha danta guud ay yihiin xarumo bulshada lagu khidmeeyo wadatashiga bulshadana uu ku yimid in ay bulshadii rabto in xanaanada caruurta sidii ahaan jirtay halkan lagu soo celiyo oo bulshada uga faa'iidaysato iyadana waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo in muddo ah aan isla wadnay sidii loo tayeen lahaa waxbarashada dalka gaar ahaanna annagana gobolka banaadir iyo wasaaraddana waxaa naga dhexeey xiriirii wada shaqeyn ku aadan sidaan u hagaajin lahayn waxbarashada dalka oo caasimadana halbowle u tahay intaas ka sokow xaruntaan aada ujeedaan waa goob dan guud ah waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in guddoomiyaha warta nabadda ay ishortaagtay dad badan oo doonaya goobtan inay si shaqsi ah u isticmaalaan annagana maamulka gobolka haddaan nahay dan guud waxa loo isticmaali karaa waa dan guud halkan waxay ahaan jirtay xanaanada caruurta in xanaanada caruurta kusoo noqoto oo weliba sidaad ka maqlayseen guddoomiyaha degmada warta oo caruurta weliba aan maaragtay awoodda lahayn oo in halkan lagu xanaaneeyo ha noqoto kuwa darbijiifka ah ha noqoto kuwa aan waalidkood awoodin annaga ka maamul ahaan maamulka shacabkana waxaan ogaan shacabkaas in loo adeego marka aad iyo aad u mahadsantihiin.